فيا بواي فيا دو وحفي عنا نعفل بلا مقدشو maanta waxaa si rasmi ah looga daafuray shirkadda Marubo Service oo ka shaqeynaysa hubinta tayada badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa laga dhoofiyo iyada oo xiriir la leh shirkadda caalamiga Intertek. Kulan lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay heshiis shirkadda Marubo ay la gashay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya oo lagu sharxayay adeegyada dhowrida tayada ay qaban doonto shirkadan. مسؤولين كتر صندوق الدفاع الفدرالكا دول قبل جدة دلكا جناعستو صلادين الرذ بلش دريتكا يخرب بجوك أي كلنكا كقيب قلي هو بنت بعد عدد دلكي نصوجلا وأرين مهمة أو دلكا بهيون وقبي سجارة عنده يداوون كدلكي نلوسو فيو يدا أشركة دنا شكتي إن أي كنتي شيبار عصرية يقبرك حلير بارتان ككوالد كنترول دين محمد دين إسلدان موليش شق جامع أي سودو في شركة دان وأي شجع إن بهيون لقبي وحن روا إن وهم بلي يوجن عسات هذا برنامج كان سوا بأبو شيء قرنتي عن أوجاي إن باهي بدن لو قبو سوماليا إن له لو كمبنيال كشقيه أو هوبية كوالتي كبر وحياة بها سومالي لقدر وفينايو يو حياة بها سومالي لوسو وفينايو وحنا مسنا بلشت الصوماليات إنه باهيو إنه خبطه جارهان وحيا بها داوين ك يعتذر لحريه سيجارة أنت أنا وهذا كفاية مسنا هاي أما برسنتيشن ك هذا الجديد كجرتي وحنا سلايا هاي أرمها نجا هاد بلشت ريدهان أن أدو تبيني وولي بأن أدو لي رجليني إنه كميتها aan walaalayaal shirkadan ama kambanigan iyo cid soo aasaastay aad baan ugu mahadcelinayna sababtuna waxay tahay sida aad la socotaan dalka oo dhan waxa la dhoofinayaa waxa imaanahayaa waxay ku yimaadaan ama ay ku baxaan qof walba sida uu rabo وحلو بقول لك هنا هي هنا بلشيد الوضع لأن ما هي واحد الوضع لأن هي شاب ك يدق على هي غفر بفيرنا هي بقى هذا لونه هيدا كي مثل هي بلشيد الصومالية ودق كي عن هاي وحنا لسه عنا اسم تالا دي بتن وحنا لسه عنا دق عتر دي بتن حتى ذلك انتك وحلو قبل لا يا حافظ الله وقتهن ودي بده اللود فيه sababta waa maxay markii la baaray waxa soo cadaatay in wax dadka ay cunayaan iyo wax dadka la siinayaan wax ay yihiin la garan waayo sidaas daraad waxaan leenahay walaalaha kambaniga abuuray uu istaagay in naga kontrolaan waxa ay maalahay wax baxay dalka ay raga qiimayaan waxaan leenahay waa mahasantihiin qudiyaha shabaad mudantihiin sidaas daraad waxaan leeyahay hanbaliyo shirkadan baahida aan u qabno iyo sida dadku ugu baahan yahay إنا واحد كوسي كرديو يلا أنت هذا واحد نقدر من أنت با شركة دنيا مهم وشركة إنترناشيونال أو شركة عالم كوكلا ما أها الشركة دي هي ماشة أنت سوق يرفض تكبيح تري وشركة هدنا عن ما نقول أهين أو شركة شركة إنترناشيونال كحيران كو باريس يا لندن يا مريكان يا إيست أفريقيا يا دون كورن كواليتي كنترول كوها يوي غيب كم ده مركز أساسنا هو قالنا إن الشركة هو انتهاي baahida aan qabna lama soo koobi karaya ilaa caawa soconaysa hadaan sheegno laakiin sida dalka iyagu u dayacay dunida wax aan lahayn quality control ma jiraan dadka hadda inantaan oo kala kamid ahayd oo banaanka ka yimid anaga dhan meelaha san qaarkeen ka nimide waxa weey baabuur laba baabuur hadii suuqa lagu soo dhigo oo midna warranty wato iyo insurance midna warranty male lagu yiraahdo laakiin ka warranty ga aan lahayn xataa uu ka taariikh dambeeyo kaas oo ka cusub yahay laga gadan mahayo gudoomiyaha xiinka labaad ee baarlamaanka galmudug faadumo faande ee xilbanaan shukri weerac oo ka tirsan Jubaland oo ku hadlayay afka xilbanaanada dulgobolyada dalka ayaa soo dhaweeyay iyaga oo sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo hubinta waxyaabaha dalkeena la keeno adduunka meel walba la joogo waxa jira wax la yiraahdo assurance iyo baaritaan lagu sameeyo wax walba oo lagu sameeynaa shirkad kasta waxay sameeyso waxay ku talagashaa inay iibiso qasaaraha hadii uu yimaadana ay dib u soo cishato markaas qofka ay ku qanciso
ganacsatada meeshaas waxa fursad ugu jirto alaabta ay soo gadanayaan maanta oo wadamada kale ay ka soo gadanayaan markii halkaan ay keenaan oo Soomaaliya ay soo gaarsiiyaan hadii waqtiga ay ugu talagaleen ay ku gadi waayaan inay dib u celiyaan oo ayagoo lacag la'aan dib loogu soo celiyo maadaama ay haystaan shirkada oo ay u kontrolka u kontroleys sidoo kale waxaan bulshada Soomaaliyeed ee fursad ugu jirta waxay tahay maaragtay in cuntooyinkii la keenay isbitaalada iyo maaragtay daawooyinka raashinka maqaayadaha hadda waxa soo badanaya chicken and chipsiga oo ciyaalku aad ay u xiiseynayaan raashinka kala duwan daawooyinka kareemada baraafuunada dharka nooc kasto ay leedahay markii la fiiriyo dadku hadda businesska uu ku soo badanaya Soomaaliya hadii marka ay hubo qofku inuu ogyahay waxaan quality-ga uu leeyahay uma baahna inuu inta wadan kala tago iska soo daaweeyo waxaan leeyahay baanta shirkadan Meruport iyo Intertech imaanshaha Soomaaliya la keenay iyo aragtida arinta ayada rasiif gareysay ee Soomaaliga labadaba runtii waan u hambalyeynaynaa waxa Soomaaliya ku soo batay waxyaabo fara badan oo hore aynaan u qabi jirin cuduradaasna waxay noo keenay daawada muti Soomaaliyan ku sameeyaa lagu leeyahay markaad Hindiya tagto for example mise waxaan ku sameeynaa tii adduunka haddaad ta Soomaaliya rabto container lagu geynayaa haddaad tii adduunka rabtana boxyer yar baa lagu keenayaa runtii waxyaabahaas baa waxyaabaha inagu dhaca waxaan raadinaynaa lacag waxaan dhameynaynaa dadkeenni dalkeennu uu bannaan yahay taran baan u baahanahay iyo caafimaad si uu ku yimaado waxaa lagama maarmaan wax caafimaad qabeen dadkeennu uu soo galo dalkeennu dharka aad xidhanayso iyo meesha aad seexanayso iyo cuntada aad cunayso hadday caafimaad qabi jirtay waxaan rabnaa markan hadeer inaynu barnaamijka isaga cid waliba ay ka qayb qaadato waana soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya afka xildhibaanada dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxaan soo dhaweynaynaa oon si farxad ah iyo gacmo furan ku soo dhaweynaynaa barnaamijkan Meruport maxamed cabdikariin gabeere gudoomiyaha rugta ganacsi warshadaha soomaaliya ayaa gunaanadka kulan ka hadlay waxaana uu sheegay in xilliyadii hore shirkada shisheeye ay sameen jirin quality control balse maanta laga maarmay islamarkaana la helay shirkad soomaaliyeed marka aan gudaha ku kala gadanayno oo aad damacdid inaad contractor ka noqoto shidaal oo kale aad ka gadato shirkad kaleeto markii waxay ku weydiinaysaa quality control-ka oo shidaalkaas lagu weydiinaa ama waxa lagu weydiinaa badacadaas aad soo qaadato quality control-keeda hadii marka midii lagu keenay aad soo saarto waxa la rabaa mid oo waqtigaas ah isla markii marka quality control-keena inta marsiiso aan tenderkaaga ku xirato oo kaga qayb gasho faa'iido badan ay leedahay shirkada ajnabiya sameen jiray mararka qaarkood badacadaha dibadda looga soo sameeyaa inta laga qaado dalka oo dibadda lagu soo sameeyaa quality control-ka aa lagu aqbalaa laakiin alxamdulillaah hadii hadda shirkadeena ay noo sameeyneyso Maru waxaan leenahay soo dhawaada aad ugu mahadsantiin dalkan baahi badan u qaba Haajir Abdul Qadir Artin TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahab Shield hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed